وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وبرنامج كيني كبرة هودة يتكدى ونشتين تي في قرنك جمهورية سوماليلاند كلا دقيسان شرتين إذا عدا قرنك جمهورية سوماليلاند وأنا قواه معلم محمد فارح شرتي معادة ويدير دقي دون معادة هيستوريكا فصل فوم توغا أيا دقن دونا أن عشر كينا ولا يسون فور بين مرينا وحن سوغا لنا سونغ هاي إمباير أن بيتش كوا 65 بينو إن شاء الله تعالى كي دونا waxa ayn asharkeen hore ku soo qaadanay boqortooyadii maal gaana sidii ay u dhacday iyo sidii ay kurtay waxaan kale ku soo qaadanay boqortooyadii maali sidii ay u kurtay iyo sidii ay u dhacday ma aha asharkeenna waxaan ku qaadan doonaa boqortooyada songahay sidii ay ku abuurmi doonto iyo insha Allah sidii ku dhici doonto iyo saddexda boqortooyo leeliskooda وأن إسرائيل دونه إذا كان الذي كربه إن كسر شقيسان هذه لهاي رحمة وعي صنع هاي بقرصوية صنع هاي وهاي هنا قاطعي أم تشرتي قرن جيت صدبات أي تشرتي وهاي كيف تشرتي هذا بقى صدران إين أوف صفانا دول كهود كأه كم دمات ككونفورت دول كهود كأبي كتشرتي تحس أبغى حيوس بس هذا بقى وحيوس بس ميد استراتيجي بوس أما بر آد مهم أه بر تا آد كو مهم كاهي with a close relation وحي حد الله يالتاي قناع سيجي لو يغاني أي ندور كترسو معناي ناي إيها إيسو قدب كا قناع سيجا إسحارها كاسو دهب كو صلاسنا إيقونا وحي إلو كينيين ملح إنقل وحي نقا قادرين دهب إيو فول كمروديقا إيو وحيالا كلا قناع سيجا أوكي إمانا يدين عاوقوي أفريكا كاسي سامين آدو بدن كويرشان كاسانا سو جيتي دولكي وقوي افريكا عاسمة دو دو وقوة ما شاء الله يغانو Central Board of Trade وحالي نغطة مقالو مقال حيبات Central مقال الدكريت دحي أي نغطة بغور كي حكومة يي مأسي أي بغور تويو ينكي ورانو سو قادرناي قلو كستبا قلو حكومة يسا بغور كستبا مقع بولي يهي اسكوميد ماها اسكو خلدل waxa xukumeey under tiya tiya waxa loo yaqaan emperor ama boqor baa loo yaqaan boqortooyo magaceed ayaa loo yaqaan boqortooyadaasi way gabagabowday markay gabagabowday maxaa bedelay waxa bedelay in loo yaqaan sunni ayaa elected loo doortay inuu noqdo boqor weer ee muslim ninka muslim buu aha dawladdu waxay kaga duwan tahay mali iyo songahay iyo gaana waxay kaga duwan tahay barbilowgii horeba waxay la jaanqaaday diinta islaamka way boqorto dawladda muslimka ah dhuguni suun cali xilligi suun cali bay jirtay 1464 ilaa 1429 waxay noqotay dawladani inay meesha ka saarto ee spirit ka cayriso meesha ka saarto mali out of songahay songahay inaana dawladda mali soo cagacaysan waayo hadaba maxay sameeyeen strong army dawlad xoog weyn bay sameeyeen oo ka kooban aan talinaysay 82 sanadood ayay sii ballaarnaanaysay dawladani haddaba ballaa filinta ay filiyeen boqortooyadooda waxay ku fidiyeen dhul gaara 2000 oo kilometer ayay ku fidiyeen gaada dooxooyinka webiga nature ilaa iyo
timbuktu iyo chenwa meesha chenwa la yiraahdo iyo timbuktu ay gaadhay afar galaas dadba dabaqadoodii sare konvertil islaam diinta islaam ka qaatay waayo deboqolkii koowaad baa muslimaha saas u qaatay timbuktu was educational center waxa noqotay xarunta waxbarashada ama xarunta waxbarashada iyo dhaqanka baa la oran karaa dowladdu saaheed suun cali wuxuu aasaasay maamul dowladeed oo haar u sareeya maamulka waxa xukumayay royal court waxa weeye royal court waxa la yiraahdaa maxkamadda sare ama garsoorka sare ee dowladda waxa sii fidiyay askaya maxamed dikki loo yaqaanay ayaa sii fidiyay 1493 ilaa 1588 haddaba ballaarka ay dowladdaasi ballaarnaatay maamul ahaan maxaa dhacay maamul ahaan ilaa si waxaan ka hadlaynaa dowlad ahaane boqorkaasi wuxuu magacaabay barasaabyo iyo maayaro barasaabyada iyo maayaradaasi waa kuwii uu igmaday arrimaha maamulka gudaha boqortooyada ee heer gobol iyo heer degmo wuxuu soo ururiyey waxay soo ururinayeen oo ku soo rogeen cashuur waxaa lagu soo rogay dhammaan hoggaamiye qabiileedyadii si loo hubiyo boqortooyadu inay dalka wada haysato ama ay dalka oo dhan qabsatay waayahay songahay waxyaabaha ay samaysay maxaa ka mid ah ifa way awood badnaatay oo awooddeediiba aada u laba jibaarantay maamul fiicanna way heshay waxay faragelisay siyaasaddii gobollada jaaraanka ah maamulka ku filanna wuxuu noqday maamul intii ka bacdi ninkii suun cali loo yaqaanay waxaa maamulay dalka askaya general oo sarkaal ah askaya maadaama isagu qudhiisu dagaalada ka qayb qaadanayay maxamed toor ninka loo yaqaanayna waxaa military general sarkaalka militariga ayuu ahaa guuluhu gaadhay maxamed toore maxaa ka mid ah waxaa ka mid a kow regular taxation cashuur joogtaa buu ku soo rogay alaabooyinka la miisaamay culculus cashuur joogtaa buu ku soo rogay wuxuu fidiyey ama dhisay waxa loo saaqiyada webiyada nature si loogu beero beeraha waaweyn oo loogu soo saaro wax soo saar badan oo ah cunto haddii la hagaajiyey beerihii oo la hagaajiyey saaqiyadihii ama gacmadii aabiyaha u soo marayeen wax soo saarkoodii cuntaduna wuu fiicnaaday waxaa dhiirigeliyey waxbarashada oo timbuktu oo magaalada timbuktuna waxay ahayd goobtii waxbarashada taasi dhiirigelin bay u sameeyeen si timbuktu usii noqoto goobtii waxbarashada waayo aqoon-yahaniintiibay abaal mariyeen rewarding professors hogaamiyaasha jaamacadaha iyo waxbarashada ay horumariyeen with a large pension iyagoo markii dambena qoray bisil aad u badan bisil waxaa la yihahdaa markuu qofku howlgab shaqo noqdo lacagta loo qoro waayahay broad stability waxay keeneen nabadgelyo xasilooni fall of ghana ghana se ku dhacday civil wars dagaalo sokeeya ayaa riday kuwaasoo markii dambena ay sababtay qolooyinkii maamulka isaga dambeeyey inay daciifaan xaaladdii way kasii dartay situation was worsen way kasii dartay waayo xilliguu maamulayay ninkii loo isaaq tu 1918 waxaa soo weeraray morocco oo ku hubaysan waxa loo yaqaana hubka baaruudda qarxa fire arms waxa loo yaqaanaa fire arms waa hubka baaruudda qarxiya ayay kusoo weerareen oo xilligaa waxa lagu tartamayay qolo kastiba hubka ay haysato taasi waxay sababtay inay qabsadaan timbuktu iyo gacana ay baabi'iyaan lacagta marayaan songahay haddaba waxay gashay xaalad siyaasadeed oo kharibin oo isku dhexyaac ah disorder waxaa la yihahda markii aan lakala amar qaadan the political power waxay noqotay siyaasaddii iyo wixii loo yaqaanay dhaqaalihiiba inuu u wareego shift inuu u wareego the est of the house house ayaa loo yaqaanaa house ingiriisi weeye laakiinse house house-uhu waa dad ku nool hadda nigeria iyo niger iyo dalal badan oo galbeedka africa ka mid a waa dadka ugu badan baa la yihahdaa galbeedka africa dadka xawsaha maamuladoodiiba bay u wareegtay dhaqaalihii siyaasaddii iyo karen bernu oo ku taallay lake chad harada chad ku taallay ayaa dhaqaalihii u wareegeen sawirkaad aragtaa waa sawirkii maabkii songahay kanna waa kabuuggeeda ku sawiran exerciseka waxaad ka soo shaqaynaysaa su-aalahan answer this question su-aalahan ka jawaab waxaad sheegtaa saddex qodob oo ka qayb qaatay inay gaani karto waxaad kaloo sheegtaa laba qodob oo gaane sababay inay dhacdo su-aasha saddexaad waxaad sheegtaa geographical location ama meesha ay dhacdo iyo qodobada sababay ee muhiimadda ka dhigay boqortooyadii gaana waxaad kaloo sheegtaa laba qodob oo riday ama oo sababay boqortooyadii gaana in afka ciidda loo daro waxaad kaloo sheegtaa sideebay boqortooyadii songahay ay diinta islaamka ku saamaysay casharkeenna lesson four ujeeddada casharku waxa weeye
عشر كيني هراء وهو عصر حدي بقرطوي إيجان مال يسون كهاي كان إنه قالن دوننا وبقرطوي يكي يريرا حتى ما هكوا وينا وكو يريرا إقلبات كأفريكا أي بقرطوي كتها اللي برج أفريقيا اللي بوغاندا أي إنه قالن دوننا كوا هراء وحلا يهذا فورستي ستاتيس وحلا يهذا معمولا كيمها يرير أي الله يغنا وها أقوى عنصر دولت عشان ته يدهمي عشان ته يدهمي حتى بعشر كين انتين انكو هرين محل لقى ثباين البراتيد وين الشيك تا سامين تي اي كوي هشي بغورتويو ينكن يرياري الى كوي هرين قانا اي مالي يسونك هاي باي هاين اي كوي هشين تدكي قده اما تدكي دولك دقنا واحد قيميسا سيابيه اي دولة هاي يرير كود عين اي الشيكيسا واحا قو هرين دولة عشان ته عشان ته محاي هدا واحد عشان ته واب بغورتويو ير او يدونا هانا قادقان رجي تطبيو تبنات waxay midaysay dhamaan dadkii ku hadlayay ama isirkii akan dadka akan kala yado akan wax la yada waa qabiilka ay dabada ku haysay ee budig oo ah budig waxa la yada wixii waxa ka dambeeya en taas oo markaa aasaastay buqortooyo weyn oo la yada ashante ashante waxay soo saar jirtay dahabka iyo ganacsiga waxay ka ganacsan jirtay adoonta colonatis waxa la yada waa midho yar oo casas oo inta badan qaali ah oo lagu cuno galbeedka afrika waxay kala sameeyeen ivory fulka maroodiga okay maleeyeen ay inta soo dhalin waqooyiga u dhufineen waxay aasaaseen maamul ay caasimadu uga dhigan kumasi 1600kii aan waxay heshiis la galeen ama wadaag dhaqaale la sameeyeen qolada loo yaqaan portugiiska oo ifan galbeed reer galbeedka ama dalalka galbeedka aadka ugu dhow reer yurubna uga dhow iyo caalamka kale boqortooyadaasi waxay siisay hub dawladdiina waxa noqotay dawlad qaniye iyadoo waxba u dhufineysay is wax isweydaarsi ba halka ka dhacay qodobada sababay inay dawladda ashanta horumarto maxaa ka mid ah dhulka ku taalay oo aad u muhiim ah dhaqan guud iyo luqad guud oo ay sameeyeen oo dalkooda fidisay qodobka saddexaad waxa weeye qabiilka ashanta loo yaqaano oo iyagu dilaalayna alaabooyinka ka yimaada cape verde waxa la jasiirada yaro galbeed ku taala iyo benin dawladdiina cabare ka xigta iyaga oo galbeedka afrika ku taala kuwaas oo isugu bedelayeen dahabka iyo foolka maroodiga oo ay ku bedelanayaan marka iyagu dahabka iyo foolka maroodiga waxay dhaafsanayaan waxa loo yaqaano qalabka ciidanka iyo saanada iyo hubka iyo rasaasta ciidanka ku leeyihiin waxa maamulay boqortooyada ashante maamul ku filan kaasoo ugu horraantii yimi oo loo jiray ose tutu waa ninkii maamulay boqortooyadan hoggaanka u dhuftay ama majaraha qabtay political organization waxay ahaayeen ashante كنت تطبق لي كودي إلا تطبق لي طبنكي وحمامو ليي كونفور أيوكي أو مديي دمان مامو لدي قبيل لدى أيوه قامياشي قبيل لدى وحينا يالتي بغورتو يأود له يو ميليتيري قادين عاود يو عدود عيدنك حتى با قبيل كي نو يالتورتي وحوي قبيل هالك أقوص الرئيسة وحلقا مامو ليي وحمامو ليي وكالا يرير وي عاسمد واحد kukasi taaso ay sameysatay markii dambena boqortooyadu waxay aad u sameysay ku hore kaga duwan tahay waxay created constitution dastuur bay sameeyeen centralized military waxay ciidan dhexe oo military ay sameysteen cultural festivals waxay sameysteen dhaqanka iyo munaasabado dhaqan oo ay u dabaaldegaan dhaqankooda si dhaqankooda ay door ugu sameeyaan boqortooyadan gaana hadaba waxay sameysay boqortooyadan ashante ee internal terrain and external terrain ganacsiga dibadda iyo ganacsiga gudaha labadaba isku xidhay economic situation xaaladda dhaqaalaha ahayd dhul arrasana bay ku taalay oo laga soo saaro midhaha yama waxaa loo yaqaanaa waa midho sida baradhada loo beero oo ah midho bariyeed aad u qaali ah onion waa basashii maysna waa galaydii mineral resource waxay soo sameeyeen waxaa loo yaqaanaa dahabkii soo saareen importation of the slave waxay dhoofiyeen adoonta ay u dhoofiyeen waqooyiga galbeedka aarti wax la yahdaa farsamadooda gacanta ay farsamayeen maxaa ka mid ahaa shaxanimo waxaa ka mid ahaa inay soo saaraan habka sida wax loo tolo waving wax loo tolista wood carving waxaa loo yaqaanaa farshaxanimada lagu sameeyo ama sida loo farshaxameeyo qoriga tusaale ahaan mooye tib waxyaaba alaabada guryaha lagu isticmaalo sida loo qurxiyo seramikisna waxaa la yaqaanaa farshaxanimada lagu sameeyo marka la sameeyo weelka dhoobada ah pottery making waxaa la yaqaanaa sida dheriyada loo sameeyo declare maxaa tiday boqortooyadeen boqortooyadu waxa tiday labo qodob waxa tiday qodobo gudeed iyo kuwa dabadeed
كوا جودها محاكمة ده أبوك وارد نيك أبوك وارد لا يادو وحو آدو قول وحو كدب بيي أسو توتو كل ما بقول كنت ده بقول يافري راتكي وحو كقول ده خستي إنه إسكاش اللي سمين وياه إن أو إسكحلو وياه دولة دي عشان تا ما كده بنا أفتر أبوك ولاد ما كده تنا أبوك نيك الله يعانو سيستم كي ينام كده بمصون قن وياه مرت نبسي دي سكوم ونقن أو وحوي never become effective effective على لا تبى مفعلان فلو long period وحوي شفشلا هذا دبر دراضي أو دل ك ك كده عي عشان تقولي هيسة أجسنا الفوكت الاسكوب دبر دم حكم ده traditional refillery عشان عشان تسي دي سبب أنا هذا كوير شرحه عشان ت قبل كلاي قانو عشان ت أما عشان ت قبل كلو قبل كوكو صحيح يا قبيلة المينوريتي كويبا كاملة وقو يريار فانته إيا قاة فانته إيا قاة قبيلة يرهضو أيا كتيرا فانته وحي حرير ياشان إنجريسكا دولد دي إنجريسكا دولد دي إنجريسكا ما داما أي فانته حرير ياشان فانته وحل سي يهوب يرساس يساند سي وويقو وميشن لوغو تورو قبيلة أشانته أشانته مركام حوسو بيي عشان تروح السمية مركا إنه بابودة وما دام تدكي جدها أردن لك حيستي وأحمد بده لوك حيستي and وها بابا أي تقاله دي أو جن عصتي إنجليزكو وحيو عند الملك له ما كيد دم بنا عصمة دي كوماسي وحلقوا بابا إنجليزكو قبصري كوسيد ده بقول تدواتني يا فرتي هل كاس أو مركي دم كجر دواق دانو كوماسي نكديكتو دهومي دهومي محايد وادتك كوه الله دهومي واد وحو دهومي إن باير وأنت كواها إن بقرتوي دهومي أو بقرتوي يرا، تذكر كواها لاف كفون، أيام مدرسة أو كنا ولا كل كفرن عوسلي ده ما أنت كويا لبنين، and created a ruling dynasty بقرتوي أي سمستاي فون الله يقانو أو قبيل كونه إيفن منايا، كل اللي بقول يشاي لا تكي، مركي دمنا هشيس كان عسي وحلا يشين دولة فرنسيسكا، هشيس كان عسي وحد عاي and economic ties commercial ties وحد عاي AD 51 أو كوسيدت بقول كوبيو كتوكي and واحد علامة كه هشيس لغو ما قاعد دري فرانكو دهومينيان تريتري هشيس كي أي هشيين فرانسيس كا يقولوا ده الله يقانا دهومي أي هشيين كاسو دهومي هو سبباي إن نقص دولة عادو الحل دولة عادو الحل وده بدل كقى بقى تم حاكم ده دهومي واحد تد عادو دجال شعل ودجال كتوه بران واحد سب استن ميليتري ليدر إكسبرشن تمام وجميعش من ترجو طلب لارسي اسمه وحوي اسمه الإيس الديفن سير في عم بس دفاعي ورولير استفاعي effective government constitution تصور في عم بيشان بقرطوين واحد شو بقرطو بقرطو واحد نقدين إن أول نبغى كوكب سر كوكب تان حكمان تسياسته يملتريج يجا أول كوكب تاي واحد سمايستين واحد الله يغنى long standing army إذا أدل الحل لأي سمايين ككو مرة رجع الدمر ورجع نويت وبرين فان وحوي لونج لونج ستاندينج ارمي وعيدن الك او ككومن تجي دمر دمر كوي شغالين وحي ان بوغينا كو اركي دونتانه عيدمده دمر كوي واخ لو يغان اماسونيس با لو يغان اماسونيس او كو هويسن حبك دانشكا حبك دانشكا قوريا دادر اي سمين تفلو يو دقالها كسو غلا اي كو واجبتي عاشورا لا سو اوروريو بيرها خولها اي معدنتبا اي ولي ورشدا ايي اوروريين ومال سوكو كانين ماي تشيرين واخ كهور يمادا او عرقلاد كو تيمادا اما مشكلات كو تيمادا او هورتاغن دولتا دهومي من نيبودودا اي اوودودا سفورتينيتي واخ ليهدا وا لاست ديسيشن اوف كانتري وا اوودا او دل كو دواقي كرو او ليهي marka siyaasadood waxay siyaasad maqoonin ah maadaama cidna ka horimanayn ilaa iyo qanagii 19aad oo reer yurub yimaadeen qanaga 19aad waxa xiliga reer yurub nagu meesteen and political organization siyaasadood maxay ahayd siyaasadood waxay ahayd dulka oogada ah ee loo yaqaan England kingdom boqortooyada dulkeeda oogada ah way ka kortay dhinaca dhaqaalaha way kortay waxa xukumay ajad een boqor loo yaqaan ajanja ayaa xukumay kaasoo dib u habeeyay ciidamadii oo ciidamo fiican dajiyay wuxuu tabab wuxuu sameeyay iskuulada lagu toobaro inamada kuwaas oo u toobaran dagaalka si ay boqortooyadu ugu furto dhinaca konfureed iyo dhinaca waqooyi way boqorkaasi waxa uu sameeyay bal inuu ajiib ahaa waxaan ku baa halkaas ay ka muuqataa cabinet golaha wasiirro wuxuu oo ka kooban
وسي بارما ان رسل وزاري يوسيرو ايوسمي اكون بدقاره وحا كوسي سلاين سليف تريد كغناسي غادونسيغا تر ام حوي اكسكاسو برودكشن وحصوصاتكا غارهان بليم اويل سليد قنبه كوميرشال ريليشن ويد ايجلاند ايجلاند وحا لا سميه كوميرشال صور كا ارغتا ارتي وصور كي بقورتويد لو يقان دهومي صور كاسي اد ارغتان انت سنه كتغا مالي وحاس لكن سحال كاد كو ارت دهومي اي اويو كوتالو ميدب كير ا لا ياسيبيدغا ارتد و يقانين باد هلكا كو اركي دونتان بقورتويدا سنتنا وتاهرودا بقورتويو بيني لو يقاننا اينا عشركينا كو دغنا وا كو وكله وا يحي وحا دغن دونا بقورتويدي بريغا لو يقاناي إست أفريكا كيندوم أو بوغاندا حتى بوغاندا ما هيت واحد كوسو قالت تشابتر كيني ولا تشابتر تري إفسر كيني فوم توغا إست أفريكا سيتي ستيتس كواس اسمه من مقالين بهاين لكن ستروا بقرصيو قارو تاعين وابو دو دسكره واحد كتير تدل حيران أو أوضن الله يقانو يا إن يوغاندا إن مقع يوغاندا مقع بوغاندا لو حكيمي سواحلي أيو كسو شيله حتى بوغاندا بقرصيو الله يقانا إيه بري كتير تي إيه يوغاندا كتير تي وها أي أهيد بقرصيو صايف بحدا 1000 AD different origins meela kala chaade ka soo jeedi kun 400kii waxa noqotay Uganda Buganda boqortooyada Buganda ee Uganda ka jirta maanta dalka loo yaqaan ka jir jirtay unified in midowdo oo boqortooyadoodu midayso boqorkii ugu horeeyay waxa loo yaqaanay en Kalo Kintu baa loo yaqaanay kaasoo aasaasay boqortooyada Kintu wuxuu sameeyay become a large and powerful boqortooyada mid aad u habaysan East Africa dalka East Africa qarnigii 18aad waxa noqotay qarnigii 18aad Uganda waxa noqon doonta maxmiyadii dawladdi loo yaqaan Ingiriiska Buganda hadaba waxa noqotay boqortooyo aad u soo saarta cudbiga iyo kofeega intii ka horeysay gumeysiga qodobada ugu muhiimsan ee sababay inay Buganda korto maxaa ka mid ah decline Kunyaro Kitara waxa dhacday een maamulkii hore ee Kunyaro Kitara kunti een qarnigii 16aad ayuu dhacay dhulkoodu waa dhul aad u dalsan ah dal fertile ministersan ku badan roobka kaasoo een sababay wax soo saar farabado dhinaca beeraha gaar ahaan muuska sanadkii dhawaa beeran jirin buugina ku artaala easily defend aad bay si fiican bay si difaacin waa dhul yar and stability good relationship xidid wax la wadaagayeen with Mutesa 1 Mutesa 1 xiligiisi xidid fiican hogaan fiican buu ahaa oo hogamiyo wanaagsan buu ahaa waayo wuxuu xoojiyay ishaysadka ay ishaysato ama isku duubnaanta cohesion isku duubnaanta boqortooyada wuxuu sameeyay ciidan aad u adag oo commander uga dhigay Kabaka and trader trading beginning waxa bilaabay ganacsi qadigi 19aad East Africa Coast xeebaha bariga Afrika ayay la sameeyeen maadaama iyagu aan xeeb lahayn webiga harada Victoria ayay lahayd Carabta waxay sameeyeen lacag fara badan ay siinayeen dowladda hayay sameysteen waxay weerareen dhulal fara badan ayay weerareen dhulalkaas oo ay doonayeen inay qaataan arrimahooda loo yaqaan dhaqaale ay la wareegaan organization political social organization waxay u habeeyeen dadkooda qabiilo ayay u habeeyeen qabiilo iyo ismaamul qabiilo ayay sameeyeen waxay u sameeyeen een dabaqada sare dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose waxay sameeyeen economic waxa ka een ganacsiga wax soo saarka beeraha waxay dhiseen dhismayaal sida dadka loo sameeyo fishing iyo xiyaada badan fishing su'aasha sad suudiinaysa harada Victoria kan uu ku nool yahay political organization waxa ay ahayn Kabaka boqor buu ahaa isaga ayaa boqortooyada hoggaaminayay waxa uu sameeyay wuxuu rabona waa la sameeyay hadii dagaal dhaco hadii cashuur la ururayo iyo hadii wax kale dhacaan kuwiin boqortooyada waa hooyadii iyo cid ay la walaaltahay waxay ahaayeen dadka ugu dhow dhow ee u talada ka qaato Kabaka waa hoggaamiyaha raisul wasaaraha wuxuu ka dhigtay nin loo yaqaano ka ti kiro oo loo yaqaan prime minister raisul wasaaraha ka dhigtay waayey gabagabadii maxaa riday Buganda waxa riday after this Kabaka markii Kabaka dhintay capable policy siyaasadii wuxuu ahaa nin hoggaamiye siyaasad fiican leh markuu dhintay qodobkaasina wuxuu noqday carqalad soo wajahda boqortooyada oo rida cidii ka dambeysay ma ahayn dad fiican wuxuu sameeyay siyaasad aad u fiican civil wars dagaalo ayaa ka qarxay dadkii muslimka ah waayey dadka muslimka ah iyo kristanku iyo diimihii dhaqameedka ay dadku haysteen ayaa halka ayadu waxa la isku haystay maxkamadaha iyo garsoorka
waxay sameeyeen Buganda heshiis wax laga shay Ingiriiska kaas oo markii dambe soo afjaray boqortooyada Buganda sawirkaaga taa boqortooyada Buganda su'aalaha ka soo shaqeyn doontaan waxaad ka doodaan daqaalaha iyo siyaasadda iyo dhinaca loo yaqaan bulshahaanba sidee bay ahaayeen boqortooyada asante way waxa sifaysa aan qodobadii dhexe qodobadii gudeed iyo kuwii dabadeed ee tiday asante waxa sharaxda sidii dahoomey ay ku timi waxa sheegtaa saddex qodob oo badbaadiyay boqortooyada dahoomey inay noqoto mid awood leh waxa sheegtaa oo soo koobta oo sharaxda sidii Buganda ay ku timi waxa kale oo cadeysa saddex qodob oo riday Buganda thank you waa barnaamijkeeni ka bar hawada aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo aad ka dhageysan jirteen Jamhuuriyadda Soomaaliland waa anigu ah Maxamed Faarax Shire tima cadde waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو